السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد اسحاب تقاليقا سو دواد سو دواد سو دواد برنامج كشيرك اللايك وكومنتيقا واحق هنا يسو دواد أدبانيني سلام هيا سو دواد والعليك قاليقا يسو دواد سو دواد سو دواد سو دواد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأول شيء نذف قرن أختي عريضة مركوا إسكبلا بايا إن أدبا نني سلام يا ولا لها قالي قا حدث هري إلى جوكتي ود دت كإجا ترسن هذا هيد قلب فرانكوس ودو شير كلايك تكمن تيجا حاجة غواي وتاسكما وده هذا لينه أذان كاسو جاي إن شاء الله تعالى هذا يتقف وعصب وهذا إيه من وحن كله يسودو وقول عس قري عرفون وجه فرن قلب في عن أنت بكسودو وحا أنيقونا آد يقعاوين كرتا واشيركي يلاكتي كومنتيقا انتاس وا انتاس ان وحان ربار دور قضب ويقاها قابن انان كهدلو إن شاء الله ان وقتيقا ايقو قابن مركواسو قبينا يا ان شيركي هورتا سودو واد وحان مقل جيري دل محايد هال رقاة او نينكي لها او دبادها يو ما استاكتو ان سوماليا waxaan raba inay kicin ama raba inay fadhido ama raba inay hore u soconin waxa weeye waa dadkii ama masuulka soo noqday ama hadda masuulka ah ama rababa inay ka taliyaan kuwaas raba inay fadhido oo aanay istaagin marka kuwaas maadaama ay rabaan inay istaagin de waxa adkaanaysa siday u kacdo dhib badan bay qaadanaysaa waqti badan baa gelaya waxay u baahan tahay hawl adag waxay u baahan tahay in maaragta la kiciyo ama la istaajiyo waqti adag bay u baahan tahay waqti adag bay u baahan tahay malay maqlaa horta bay u baahan tahay marka horta waad ogeydeen shir baa socday shirki socday maalin dhaweyd waxaa madaxweynaha lagu qanciyey inuu maaragtay isaguna uu diyaar u yahay bade markasta inuu maaragtay wax kastoo la dhaho waa laysugu soo dhowaanayaa uu aqbalo oo u diyaar garoobo oo soo dhaweeyo nimankii waad aragteen gabar baa loo diray waa la wada fariistay maalin walba iyagu waxay diyaar u yihiin inay shuruud hor la keenaan shuruuddaa hor leh oo ay keenayaan yaa ka dameeya nimankan waxa weeye waxaa ka dameeya qoladan horta ay u yimaadeen iyadiyo isqarinaysa way ka dameysaa runta ma in laysu sheegaa fiican qoladan isqarinaysa way ka dameysaa kow waxaa kaloo ka dameeya kuwa iyagu ay u yihiin ajan oo meesha u fadhiyaan oo ay hawsha u hayaan way ka dameeyaan laakiin waxaa caddaatay hadda oo soo baxday in arintaas soomaaliya ay ka gudubtay soomaaliya waagii hore waxa wax uga socon la'aayeen ama meel loo gaari la'aa waxay ahayd in maaragtay loogu hanjabo dhaqaalan kaa goosanaya ciidan baan kaa kaxaysanaya amnigaaga khatar gelaya waxaasay ahayd maanta tii alxamdulilahi rabbil caalamiin horta waa ka bogsanay waxa keliya inoo harayn waxay tahay inaynu inta yare hartay iska ka gudubno horta shirki waa burburay nimankii waa diideen shuruudo hor layla yimaadeen dee caqlina ma ahayna wixii 17-kii lagu heshiiyey sebtembar iyo shirki dambe oo maaragtay baydhabo wixii kasoo baxay bay ahayd iyo doorasho in la aado tii way diideen maxay tahay marka faa'iidada laga helayo inay shirka diidaan horta inay shirka diidaan wax badan baa anigu u arkaa oo faa'iida inay ugu jirto ummadda soomaaliyeed iyo dadka raba bal in laga gudbo caqabadan in qof la ag fadhiyo in maanta dhan qof waddan dhan oo intaasoo milyan oo dadi ku nool yihiin laba qof ama laba gobol ama saddex gobol taladooda keliya loo daba fariisto oo inta kale ay noqdaan xaabo in laga gudbo anigu dadka taageersan nadiif qaran ahaan dadkaasaan ku jira faa'iido badan baan u arkaa inay diidaan sababtoo ah waxay ahayd markii hore dowladduna ay rabtay iyaguna ay iyagu caqabad ka noqdeen iyagu fariisiyeen iyagu diideen in laga socdo in waddanka nin inuu cod la aado taa iyagaa diideen maanta tiibaa horta lagu noqonaya maanta arrintu waxay taagan tahay baarlamaanka baarlamaankana waad aragteen nimankii caqabadda ahaa ee iyaguna qolooyinka la ajantiga u ahaa ee u shaqaynayay xaaladooda waad la socotiin iyagaaba sharciga haya marka ciidan hadda waxaa arrintu ku noqonaysaa waa baarlamaanka baarlamaanka hadday ku noqoto innaga faa'iidada inoogu jirta waxay tahay nin iyo cod baynu helaynaa because doorashaa la aadaya
doorashada horta way dhacaysaa, laakiin waqtiga ay ku dhacayso iyo dadka ridaaya baa ka duwanaan doona. Awal waxaynu ahayn inaynu daba fariisano oday iyo nimu keenay, laakiin waxaa la yidhi xaq haddii afka la qabto feeruhu wax ka dhahaa. Xaqii afka ay qabteen baa feeraha inooga dilaacay, taasaana maanta sababtay in Ilaahay iyagii waxba ka socon waayaan iyo wixii hoosta ka waday. Waxaa kaloo caddaatay in qolooyinka beesha lixaadihi ay hooska wax ka wadaan, sida sirdoonku sheegay, sida arrimuhu jira aan ognahay. Laakiin haddee waa siro, ma rabno inaan bannaanka loo soo saaro. Wixii aad ogaato adiga naftaada waa inaad tahay qof wax kala reebi kara. Inaad qof iska mantaga aad noqoto ma fiicna. Laakiin waxaa xaqiiqa oo idinkana aad dareemaysiin inay iyaga nafkooda iyagoo isqarinaya hoosta wax ka wadeen, taasna waa laga tashaday, horaa looga tashaday. Haddana waxa weeye dad badan oo garab inoo ah waynu haysanaa. Maanta waxaan ogahay in madaxweynihii ay haddana maaragtay ay arrinta ku noqotay nimankii uu u diray guddiga uu u diray nimanka caqilada ahaa ee u diray ay maaragtay warki celiyeen. Arrinta insha allahu tacaala la sugayo waxay tahay xaguu aadi doonaa, maxaa faa'iidaayo laga heli doonaa? Horta in doorasho la aado oo nin iyo cod la aado oo baarlamaanka aada imaanaya adigu aad soo doorato, anigu guul baan u arkaa. Waxaan kaloo guul u arkaa inaan ka baxnay maantay ciidan baan kaa kaxaysanaya iyo amnigaaga khatar gelaya. Waxaan kaloo guul u arkaa in maaragtay annagu maantay dhib iyo dheef waxaan qabno aanu isku tashan karno, garabyo kalena aanu leenahay oo hal meela keliya aanay garabno ahayn. Iyada nafteedana anigu waxaan u arkaa guul baan u arkaa. Marka qof kasta oo jecel waddanku inuu hore u socdo, qof kasta oo jecel in hore loo meel loo gaarana, waxa weeye wuu ku farxaya. Axmed Madobe isagu horta xaalkiisu Ilaahay baa xaalkiisa og. Shalana waad ogeydeen qolo macawis ley la dhaho wixii kismaayo ka dhigeen, mar intay kasoo galeen, mar intay wax ka qabsadeen, mar intay waxa weeye saasay u qaseen waddankii dhan. Marka horta ciidankiisi iyo dadkii uu ku gorgortamayana waad ogtihiin meesha ay yimaadeen iyo meeshay maanta joogaan. Marka faa'iidada ugu weyn waxa weeye Soomaalida in ay fahantay horta maanta beesha caalamku dhibka ay nagu hayso, kow inaynu fahanay in aynu u xirxirayn laba qof oo adduunka dhanba aynu gumaysi ugu jiray, in layna ogaaday in laba qof ama saddex qof nolosheenna dhan iyo mustaqbalkeenna dhan ay marba siday rabaan u bedeli karaan, oo tiina Ilaahay uu inaga saaray, waa inaynu ku xamdino. Maanta waxaynu ka gudubnay in laba qof ama saddex qof ama dhowr meelood aynu nolosheenna ay ku xiraato. Maanta waxaynu joognaa waddan waxaynu nahay qiimo leh, waddan waxaynu nahay hore u socda, waddan waxaynu nahay ciidan iyo hami iyo karti intaba la yimi, waana lagu qasban yahay. Wax badanoon maanta ogayna waxa weeye markay shirki diideen beesha caalamka maantay iyagiyo madaxweynaha waxa dhex maraan ogah, arrintu meeshay maraysaan ogah. Insha allahu tacaala natiijada fiican ee soo bixi doontana waad maqli doontiin. Baarlamaanka marka hadda taladu iyagay ku noqon doontaa insha allahu tacaala, waxaana laga rajaynayaa in maaragtay ay falanqeeyaan, way falanqeyn doonaan, wax arrinta waa la bahalkeyn doonaa. Kolley maalinta u horeysa oo la tago ma aha waxaan wax go-aan la gaarayo la dhahayo maantaba waa la fariistay saasaan dhahnay, ma aha. Wax waa laga fariisanayaa, meelo badan baa laga fiirinayaa, waxyaabo badan oo horaa jiraa lasoo bandhigayaa, ka dambe wixii ka soo baxa baa lagu dhaqmayaa. Aad baan marka baarlamaanka uu ku leeyahay talada aan ku leeyahay, maadaama aan qof shacab ah oo waddanka wax ku leh oo taladeeda iyada siday ula muuqato inay gudbiso qalad iyo sax waxay tahaba aanahay, waxaan leeyahay arrinta falanqeeya, arrinta falanqeeya meesha ay tahayna dhiga. Waddankuna sidan kuma jiri karo inay beesha caalamku maalin walba dadka ku gumaysato aniga maaragtay ciidankaygan kaa cishanaya iyo biilanku siiyan kaa goosanaya. Markii laga gudbay waad aragteen ummadii markay tashato oo ay ku talagasho gumaysi qof ku haayo inay ka baxdo way ka bixi kartaa. Waana midda maanta Soomaaliya ay marayso, because Soomaaliya maanta waxay maraysaa inaan ka gudubnay horta beesha caalamku waxay inoogu haysan jirtay ciidan, waxay inoogu hanjabi jirtay madaxweynaha iyo xukuumadda ugu hanjabi jirtay. Waxaan kaa kaxaysanayaa ciidanka ku waardiyay. Maantana waan ognahay hal nin oo maaragtayay qolooyinkaas meesha u jooga lacagta inay ku qaataan oo ina waardiyaya ma jiro. Waana ognahay madaxweynaha inay dhaheen annagaa ku ilaalinayno u diiday. Waan ognahay maanta meel walba iyo ciidanka iyagu ay leeyihiin in xerooyin ku jiraan kuwa iyaguna ay shaqeeyaan. Ilaa maanta waxa keenay ciidankii Kenya ay inagu leynaysay ee xataa Jabuuti markii loo diray ay tiri ma arkin, ee intaad aragteen ee hub iyo ciidan ahaa inay isa soo dhiibaan
ويلاش قارسيين وويل الصومالية صدّن سنانا عيدن كاسان نوجوغي أولا لها وحبي إلا لنا يام وحي إنو قدو ميان يبربرا إنو قيستان يهوغ يبا إنا قارسيان موغي وحي إنو فايدين نمالا تيوا إنو مانتا كاقودو بنو ماركا هورت تيوا إنو مانتا هورتا كهوس بحنا وانا إلهي مهدي إنا إنو ماركا ألاكو حمدينو ما أنت منيهن ما لنتي نلو كوبوتين جيري عيدن بانكا عشناي ما أنت منيهن ما لنتي نلو كوبوتين جيري لقالان كاقو سناي وعدينك وانا لك عفيه هولا بضانو كلا واجران دقالا نغو فيلان واهي سنة عيدان واهي سنة لابد الدونك وحا ومهيم سن هورت عيدان كواه دقالا ها دم مالها والا هلا فلنتير با دالكا عدكو عاوين كرتا انتا ادعاق ديغانيسو الدونك نوي كلا عدا لكن وحا ومهيم سن ولا يسكو قميستو ولا يسكو قبصدو واعيدان نيمانك ايغا اشقايا اما دادك اي نواسو ديرينا وحا اي افر لا تسا عايان اما افر لا تسا اي فرقلينكو هايان اما افر لا تسا اي ديبو اركانا واعيدان كا سوماليدا هالكا سادكا قرنيسا مركا وحا كليا او ديب اه انو يا عيدان كا دولاد قبلاتكا بدلان مركا هالليسو ايو نيمانك معارضكا مركا هاللايان وحا كليا اي عايان وحا وي واعيدان waad arkayseen 30 jir 30 minyan haysta maalintii la weeraray hoteelkiisa afkiisu ka qiraayay in hadayn ciidanka ahayn ay khatar u gali laha oo naftiisa iyo maalkiisa uu inta ka badan baabi ilaha waxa badbaadiyana ay isaga ahay maalin dhawayna waad arkayseen ciidii iyo aflagaadadii ay ku dhifanaayeen marka dadka noocaas ah ee aan qiimaha lahayn ee kolba meeshii isu uga baxayso kaliya dantooda kaliya wax ku cabira sida ay waxaynu uga gudubna waxay tahay waa ciidanka waxay naga saarna waxay tahay waa ciidan halkaas aad ka garanaysaa nimanka mucaaradka ama nimanka maaragtay dawladaha kale u shaqeeya ama nimanka danaystayaasha ay businessyada leh marba iyaga meesha dan ugu jirto bay ka hadlaan marba iyaga wixii faa'iidadooda bay ka hadlaan ninkii shalay lahaa ciidanka amaanay ba maanta caayay waa arkaysan xil dhibaan dhan oo ay ahayd inuu ciidankiisa iyo dalkiisa kaliya waxa loo doortay uu difaaco ay tahay adduunka waad aragteen waxa kaliya aan la mari karin oo aan la soo hadal qaadi karin oo baarlamaanka aan xaqooda laga mari karin waa ciidanka inagana xildhibaanadeena iyo kuweena maalqabeenka iyo kuweena maarta madaxyada ka ah dowlad goboleedyada waxa ay maalin walba caayaan waa ciidankeena taas marka waxay ku tusaysaa niman maaragtay gumaysi dulooday maskaxdi ka galay miyirki ka dhamaaday inay yihiin waxa maanta keenayna waxa inay saa wax u sameeyaan waa nimankii iyaga ku shaqeysanayay waa ciidankii lagu gumaysan jiray oo arkay inay talada farahooda ka baxday because waa ognahay Amazon maanta xiriyahay ku xiraysan yihiin Amazon maanta xiriyahay ku xiraysan yihiin xiriyahay ku jiraan yaa xiriyaha geliyay wiilal Soomaaliyeed baa geliyay yaa xiriyaha geliyay madax ka fikirtay oo ogaatay waxa kaliya oo gumaysi looga bixi karo inay ciidan tahay waxa kaliya oo wadanka uu burburkiisa u dhaqaaqay waa inuu hore ugu socdo inay ciidan tahay oo ka fikiray aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxdayda waana in jecel lah ciidankaygana waxaan leeyahay waad aragtiin inaad noolaataan inaad dalkiinu sharaf yeesho ma la rabo idinkaana keenay karaamada maanta taallo idinkaana lambar wanka ah garabkiinana allah galo guushana allah ini siiyo marka waxaan inii sheegayaa oo hadalkayga kusoo koobayaa hadalka badan ma fiicnee in maaragtay aynu guuleysanay nimankiina ay diideen maaragtay doorashadii laakiin meel ka fiican aynu aadi doono qolooyinkii beesha caalamka iyo Amazon-tina laga guuleystay maanta Amazon xeer ay ku jirtaa ciidankoodii ciidankeena markay noqotana ciidankeena badan laakiin ma rabo tirada aan hayno ama inta qiyaasta lahaayo in la sheego bugoos waa sir ciidan waxyaabo badan oo maaragtay qarsoona way jiraan dalkuna maanta ka moodeen maaha maxay inaga haddaynu shacab nahay laynaga rabaa inagu haddaynu shacab nahay waxaan ini dhihi lahaa anigu taladayda caqligayga yar nadiif qaran ahaan waxaan dhihi lahaa war taariikhdu iyadaa isqorta war taariikhdu way qormaysaa war marna ha ku fikirin sumcad xumo inay kuu gasho meel war marna ha ku fikirin inaad dalkaaga dal kaleeto u iibiso war karaamadaada iyo sumcadaada waxay ku jirtaa adoo dalkaaga garab istaagta adoo ciidankaaga maanta adoo ciidankaaga garab istaagta waxaana leenahay waa guuleysanay aad iyo aad baan u faraxsanahay waxyaabo badan oo farxada soo socda insha allahu tacaala doorashaduna meesha aynu filaynay iyo sida aynu rabnay bay u dhici doontaa baarlamaankuna wuu fariisan doonaa falanqayn badan iyo waxyaabo badanna way imaan doonaan insha allahu tacaala waxaan leeyahay marka aynu isla socono wixii kolba soo kordha ee ay tahay in la isla wadaago ee ay tahay in la bandhigo waxa weeye
waa in la wadaagaynaa ama public ba ah oo aan meelaha ka soo helo waa in la wadaagaynaa. Idinkana waxaan ka codsanayaa subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta iyo comment-ka inaad igu caawisaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aadna waa inaan ku mahadcelinayaa intiina maaragtay subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta iyo comment-ka ii saartay. Aad baan idin ku mahadcelinayaa. Waxaana idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.